hodan ay adaa ku soo laabanaya ugu dambeyntii maxaa xala xalku waa laga marmaan sidii doonba la wajaho een waana laga marmaan in xal la gaaro laakiin halku wuxuu noqonayaa in qamcaha la isqabsado een hadda kulli een gudniinka fircooniga ah hadan in yar dib ugu noqdo waa gabaabsi runtii waxay gabaabsi u tahay waxa gaaray wacyigelinta ugu badnaan qofka aan heli karin aabaha beerta qodanaya hooyada adigeedii iyadoo dhaqanaysa ee joogta miyigeeni waxa gaaray TV iska daayay idaacad baa gaadhay alxamdulillaah ilaahay baa mahadsan iska loo halka ina soo gaarsiiyay een runtii ilaahay gabdhaheena dhamaantood meel kastoo joogaan hayno ilaaliyo hayno xiftiyo gabdhuhu sharaf cizzi iyo karaam ay leeyeen meel walba ay joogaan meel ayna dumar joogina waa cirko aan xidiga lahayn waan saas macnihii qurux iyo macna aan gaar ah si sameeyneynin waxa weeyaan runtii way iska soo gabagabeebi doontaa wacyigelin la sameeyo sida rekoodhada ama idaacadaha oo la isticmaalo inta badan oo lagu celceliyo dawladdu kaalin muhiim ah bay ka qaadan kartaa iyadoo isticmaalaysa warbaahinta caalamka ee kuwa waliba ugu horeeya kabulsha ahaan si aan ugu dabargoyno maaragtay caadooyinka xunxun ee lagu la kaco hablaha yaryar ama dadka ubadka yar ee soo koraya inaan ka hortagno kale ilaahan anigu wakaalinteyda insha Allah waan ka qaadan doonaa haddana waan ku jira horeyna waan ugu soo jiray waxa ahaada guriinka kale ee ciyaalka maskaxdooda ka wada dhisnayn ee cabsidu ku wada duugantahay dhamaantood runtii markay ilmaha yar ay shan jir gaadho ama saddex jir gaadho waxa soo qaba gabadha lagu leeyahay lagu wado ilaa intii ka qaan gaadhayso adigu waxaan soo qabo adigu halkan tag adigu wiilkiin iskuul loo dirayo horta maskaxdii ka wada dhinteen qofka doona maskaxda ka barbaaruna maskaxda caafimaad uusan ka helina dameen lama gaadho ilma yaro maalinku saddex jir ahaa lagu bilaabay ilaa iyo maalinka haatana wiil uun la leeyahay hadda guryaha marka la wada joogana leeyahay naahebel waxaa u kariya hiib wiilkii waxaa ma u diyaarisay wiilkii waxaa ma u qabatay laguma xasuusnaa adigu madax caafimaad qabtaa maad waxaan waa iska caado soo jireen oo weligeed la isticmaali jiray saasay tahay haddana waqtigan xaadirka dee annaga u taagan oo mar haddii aanay jirin waqtiyadii hore balse aan nasiib u yeelanay inaanu hadda dad waxbartay noqono dad hadli kara noqono dad u doodi kara noqono dad xaqoodi soo dhicin kara noqono insha Allah waxaan rajaynayaa caruuraha aan mustaqbalka dhali doono ama waqtiyadan xaadirka dhalan doona inaanu tusaale buuxa u noqon doono oo noqon doonaan kuwo maskaxdoodu dhisan tahay ku kora nolol qurux badan oo aan caqabad lahayn oo laga horeysiin.